Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Heer Federaal ee dalka Soomaaliya, Muuse Geelle Yuusuf, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo halka ay marayaan. Waxa uu sheegay in la soo gabagabeeyey doorashada labada aqal ee gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ee Somaliland, waxaana uu sidoo kale sheegay in la soo gabagabeeyey doorashada qaybteedii labaad ee magaalada Barawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay ilaa iyo hadda in ay soo baxeen 165 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ay dhiman yihiin 110 kursi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo dooran doono. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in 3 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ay guddigu dib u dhigeen kadib markii uu sheegay in khilaafaad ay ka soo baxeen qaabka kuraastaasi la doonayo in loo doortay iyo sida loo doortayba. Kuraasta uu sheegay in dib loo dhigay ayaa waxaa ka mid ah kursiga hoob 154 oo loo doortay sareedo Maxamed Cabdallah, oo uu sheegay in gabadhii la tartantay ay ka yareed da'da 25 sano. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuraasta uu sheegay gudoomiyuhu in dib loo dhigay kursiga hoob 103 oo ah kursigii uu ku fadhiyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale kursiga kale ayaa waxa uu yahay kursiga hoob 86 oo ah kursigii loo doortay Fahad Yaasiin Xaaji, oo ah kursiga laga soo doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, horena ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in kursigaasi dib loo dhigay kahor inta aan Fahad Yaasiin loo dooranin, waxaana taasi uu sheegay in micnaheedu uu yahay in xildhibaano aan loo aqoonsanayn xildhibaanada ku soo baxay kuraastaasi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwaas oo u jeeday ama indhaha ku haya doorashadii Soomaaliya oo socotay inay dhammaatay iyo meeshay marayso, rajaynayana inay dowlad iyo helaan oo doorashadu ay u dhammaato. Marka koowaad, doorashadii inta badan way soo dhammaatay. Inta kaleeto oo daharsan xawli bay ku socotaa inay waqti dhow soo dhammaato baanu rajaynaynaa. Goobaha ay ka dhammaatay waxa weeye Somaliland, waxay 46 kursi oo ay lahayd way soo dhammaayeen maanta, ayay soo gabagabowday. Sidoo kaleeto Barawe iyagana way soo dhammaatay 26-kii. Goobaha koowaad oo dhan inta badan hawshu way ka socotaa, waana gabagabo. Goobaha labaadna Banaadir baa waxa soo dhammaatay Barawe, waxaana ku jira Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa iyadana la asteeyey, oo iyadana asbuucan soo socota inay ka bilaabato, rajaynaynaa. Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye, waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana waqti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen 3 kursi oo kala ah 154 iyo hob 103 iyo hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horreysana waa la joojiyey, oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato, oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin inay dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54 aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan rajaynayaa inaad kala socon doontaan beejajka. Waxaan kaleeto rabaa in cadeeyo beejkii horey u carqaladoobay guddiga inuu gacanteena ku jiro, isaga oo aan wax dhibaato ah aanu qabin. Hadda kadibna laga raaci doono ama lagala xiriiri doono, lagala socon doono waxyaabaha doorashada ku saabsan iyo meelahay marayso.
هذه أدبان الدين. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.